سمعنا وحنا السياسي قال بدنا وحنا ما إنه نوخ عن عيوب كو لا بس إحنا إن شاء الله إسرائيل السعودية إنه يسود قال إنه نوخ عن إنه كان كان عن ماينو وحنا كرمنا كوي لما يصدق يعفر أخبلي كرنو عدنا ملوك جلين كرو ورم كقتلنا ومضى سوامارية بس هو كله شو قلنا شعب سوامارية عفتل قاعدة ربنا كو ويسكب حلو إنه ما يشرب إنه نو تشيدو معقول ما مدوا تاني ذين يا عمل كهذا شو oo macna horta caqabado jabay ba jira oo runtii laga gudbay oo konkuriid ah hadda run rabtaan oo ay san macna caadifad iyo wax kale ku dheerayn anigu waxaan soo dhaweynayaa horta tartii in laga baxay Soomaalidu waxay ku baraysaa siyaasiga Soomaali baad halka ka baraneysa siyaasiga Soomaaliyo shalay ba qori inta qaatan dalkooda dumay kuwi dalka dumay waa kuwa maanta xamarna waxay kooday isqabteen budlaan xamar oo orday waa tii tartay umbay waaye nothing else kunta marka laga hadlo macnaha qadiyad ma laha principle ma laha وأنا أقول مرة أن أنا أقول لك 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 أن أنا لكن لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا وأحمد كحول ما يتكلم لقمة طورة وحكومة رخصية أنا والوخي بيا دجال كي سول ماشي نكا كاستاجي دورشين كوكم مرة كم من تري ترتانو من النافية صدق لا ملا بعروة قا وا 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 ولا معرض قا لكن والله صدق لا سوام كوشان وين وأنا خرم مركب بدلان كنت مركب رتان ده كوي don't remember والله هذا رما والله ما حسيتها در دي قفك الحسية هي مقرنية عياله قعدتوا تاجن تاي شاشة أمباش تورنا وادي كبار مرنا يا وفينا لا يا كم مرة ما هرت إننا ودن كوا سوق وحاجة دبي سقاس كي حقد تن كلام رصا واحد والدولة إسكت إستيده دولة وسيغلدي عيال ليال يرجع لجها السنة وما أنت مدو ليرا لجها مرة مرجع بالمارك وسير وسارة إركادي شقك على اللوقة ولا لا يعرمها أفريقيا وأنا وسارة در ديسك أفريقيا لكن هدنا وسير دولة لا لا يعرمها دبي وعلى لا يعني وسارة دم كرجارك دنا أرجع كرجارك ما أنت متكلم بالك مركا فهم دت للناس نوتشنا مش عارف لغة مركا والسارة دي وحمقها والسارة دي فدرال كا وحدو ويحي يعني هديلي راح ذا نظام كي متقنا سنترال قبل من لقاته ما شقينيش بيكوس محايا لكوح يو جروب قارا إني قعنتو وقشو وودي دلكا لو باحنا حد واحد لو باحين وحواي ما داما بلشدي ولي اي لانو شحي تابعادي دالكي دقالة السكاية ارمي لحريري عرادها اما قبائلي زمكو كله ان ما رفتي وحي عندنا اي سونو لادانو فهمي ساو ولينا دادك غاركود ومسكح دودي ما يسان عصر يوبين او كما يسان قوري وقت جاهلكي اما عصر جاهلكي كما يسان مركا سيان عرماها لو دريمن وحيوبا هنتحي ندام كان فدريشن كاين هورمرينو دموقراتية ديننا عن هورمرينو سيان او قورنو عرماها قبائليزم كا وحليرا 4.5 دردرقلينتا كوهشينتا نظام كسياسة با رود مابك كلية مارتين وغاد نحبه حكرن وقتي كان عصر جايلكا اي لحريرتا مركا فرصمادا عاس هدي اللي حلو فرصمادا لغو قابين ايو سياسة دالكا لغو فريسين ايو نظام كفدريشين وقعد وحلق يبسد وقعد معناها قلان قل اقول احسن وهو رأي وشعتوه فروكسام هذا تستور كهد وقروون قروو توهر الوسم تدي يرو كوبان وهذا حسوسة لكن صحيح ياشي لديه جيرو لكن انك قلم دوك جوغو عالم يا فرولي يا عبدوري يا شريف انا مع النورا بصحيحين بلاكن اي مهيقي هذا لكن معناها تستور كان عسوه هذا انك اكبي دين سنتين وحقوني وكجبون عقفضو انك لبي دينكو اما بقها بلاك فروكسام بلوكالي
إن هذا مدوحين نمل الآذي إن الآذي واحد لقى دودي كرواي لكن بارلمان صدح بقول إلا باتن قفوضي وحي أنسحيين إن معناه سعيدني وكما غن الله هكذا أنا هذا ما قران كرا سعيدني وحو حقه له هاي إنه بارلمان قد قالمه وحن كرا كوشيغا حلدبان هذا أسيقا أو صدر سيدا أو بلا متلي وحي أو قلادين سعيد باد دين مركا ليدا هذو كلا ما قام يالله سعون كرا كل محايا لي أنا وحن كدو لاما قرو ونقرو تو والوغ لغم مدوحين هذا لغ دورتي والوغ الليباني عد أي وحود أنت نمر هذا كله معناه أما جرو هلو سعى جرو معناه أم حارمة هلو سوماليا دوا جرو هلو سعى واتي أي معناه وح الشيخ شريف كويم حسن كويم فرماجة كويم حستورك ولا لما يستر هذا اللي يرن لكن هنا قياب كنا قتيم وإذا كنت كاتم محمد مركا مركا أنا وحقيم موضوع قضى بدك وضع كشيء كيني سو كله أو هرو مركا قاس كيني أو أما دور شو يمكن of course معناه قفك بين آدم ك لبا ولا له مر وحقوق الهرو مركا تذكر هذا قال مدو يهر شبيل الدجن أنا وحامي سنة لكن أودو ذا دقالة السياسيات بدن كحمرية ولا أدم مجال هذا شيء ودود واحد حمر كسعود هو مجال هذا الدولة الصومالية أيش كسعود أو نظام كسعود لكن قيمها كله هذا معناه وهذا عن كشيء كينه نظام كدور شوي كائن ونود مني واسكشوا جارد دونا واحدة بعثنا مروالوك الله رمري كرا لكن ماش أنا قيابتك النقلة يا محمدو أنت بدل متجوكتي عبش الجوكتا أو كوكا سنة وقت تاسع نجا كيني سمعنا ولا نجا مقر وإنا وحوذي لنا أربنا ماشي قادو نسو نسو مركا across the board وحا كانوا وعدا لينيرا تنك تاسو عمد تنك لو حاوية أناغو دالك كالاتو حانا لولم سيميكرين دل في القروبي بانا هين for the last 30 years دل دولة دي كبربورتي كدبنا civil war قالاي ever since دادنا civil war كينا كسو كبان لا دولة بربور كينا كسو كبان لا يدو نوحي قليسا failure كا إليت كسياسي قليسا waxaan kala oranahay dal gobol walba gooni u go'ay iyo dawladda dhexe mid koodna ay u suurtoobay laadahay inay dawlad lagu nasto waxa xilan ay dhaliyaan iyadoo waxa gelisa failure-ada ay gelisa kan generalka ah marka economic ah baad ku sii daraysa aniga marka hadda ay tiraa abshaqo oo soo dhow respect oo raaliya inta difaaca ka baxay su'aash gobol ay ku weydiisay oo dad badan ay qabaan oo aan kamid hadalka qabo hal iyo labo ama saddex xataa I need to rebound and kagaabiyay laatinkii sano soo dhaafay or something that they could have done better no shay amarti mareekanka iyo Donald Trump iyo meelaha ku wareegaysay waxaanu cunto maayo ma ahan hal iyo thank you adoo soo wadaay xitraano adoo mahadsan hadhow hadda saasha xojinaysina gaal baa ka xojignaa anigu aniga ah xisaab badan uma ba qababa waa iska ciwar aasna bal wuxuu ku siin wuxuu faahmo ya umar shir ma mati walaa maqla horta wani lagu ma maqlo hoosude walaa maqlaa sorry nin doctor maxamed leeyraadaba hoos joogay jaalana waa kan aqoonyahan sare jaale soo dhow jaale bal bal naga daba geebal hoodan soo dhow adigana horta ma leey maqlay ونيه وح مرة كم هي حسب بدن وما هي أنا قلني أنت نعي أو نعي أو نعي حتى إن أدب أقول بس ده رنتي مرة كم حال أنا قبل قولي أنا قو وح وح وأدب أقول إن لقى الله حتى من كاسي وح ولا قنا يصير عدا يقول لي ليه أنا مرة كاسة وده عدا يطلع عدلي موكتا يعني قو وح أنا كده عليه وح كده شو تمجران وكده عليه حسب شيخ إيه وح شو نستيسة iyo falanqaynta wal instruction wax ma taqaana macna leemahan inta dadid soo laabo oo galjire muam galjire aad dhaco soo laabo waxa weey lagu ma maqlo marka uu rabo inuu san argumentkooda maqal sidoo la dhaqbo wagaaraysa wax siyaasadeed oo aniga ninkaas aan kamidaysanahay oo inaan ixtiraamo wiilkayga u yahay arahayn ma jirto hadana waa soo doonta maalin walba midna waa tahay oo si kasto oday madax ka karaano ahay iska kaycizeeya isku ma kay taagtaago ciyaalkaan yararka ahi dhowr goorba imaageen kuwa yararka oo meelaha ma aragtay qaarada uu hayahan shan iyo lix buu lahaan jiray bodyguardsa buu lahaa oo ma aragtay aqalka suldaanka hortiisa kuwa warama la taagan ma arki jir kuwa warama la taagan kii u dambeeyey dhowaan bay ka eriyeen balaha aragtay mid ayaan dhaweeyay isagoo wax duuduubaya inta la soo qabtay wiilkii inuu wajiga waxa iska qararay baan u maleynaya wiil soo qirxiyay baa jira oo marka abdirsaad adoo raaliya ninka la yiraahdo diiriya waa taqaan soomaahan ha ha diiriya waxaan oo diiriya shaqadaas lahaa roolkaas
oo ila sultaan ila sultaan ki hobiyo albaabka ma aday dadku ma wada garan karaan halkaas tagnaan jiray oo reer albaab last name kiisu waxa weeye albaab marka miriye waa shaqadiisi waa ka tagay ee waa uu soo shaqada to maalin kasta ma iman karo xogaa waa ay nagnagta badnaa oo nacalad baa uu yaasheen hore ku taal la dhigi jiray maaye kuu maay oran laakiin wuxuu dhan waxa weeye isla xisaabtan dadku waa kala dhaqan gidsan yahay ninka sheegisana waa qiyaasi kara south poston marka we increase our budget even though last 18 months no helen wax budget to support marka remember the shortfall budget mashaariicdii hore oo dhan ay sadamaystirnay because of the revenge ka socda muqdisho marka siyaasad waa it is what it is all we have to do bend over backwards way and do some shit if not waxa dhaxda xari ku xirta hore u socda austerity measures in Puntland gasho kama fursanayso ama in taxation ka badiso labada midkood la waa haye faadumo maxaa ugu darsanay ha waad salaamay abd alrahman aan ku qosla hadaayad oo hadalkiisi in aad roo ku salaamay it waa funny way u dhigo sida and de facto power dawladda Soomaaliya ula soo noqonayso marka and in ma aragta cunqad qabateen actually waa wax saas hadda waa waxan saaki ka hadlaynay hadaayto markii cad odayaash halka jireen Cabdirsaaq iyo Umar oo ah Puntland hadda junction-kan ay taagan tahay yaani xagee ka aadaysa because waa aragnaa ugu dambeeyay waxay ahayd in 8k yaani isu diiday oo meesha kaliya hadda madaxda xamar waxa kaliya ay yaani ay ka xiri karaan tuubada ay xiri karaan awoodu ahaan waa inta marka tiina markii labada dhinac isku dhacaan dhankooda inay ma aragtay de xiran kara kasoo wax in Soomaalidu boqolkiiba boqol marka waxaan rabaa inaan ka boodin the fact that and awoodaas dalka ama xukuumadda marka dalka joogta inay yeelato de Soomaali baa siisay moqta istiididana siiyay oo Puntland number 2 ka ahayd waxay ahayd marka intay rabdiyo shacabka hadda wax yiraahdeen booga aan nasiisan baan la xisaabtaa every 6 months waxaan doonayn meesha wax ma ayaan marka horta bal halka tan federaalka waxaan kaga xiran inay amaan nasiiso mashaariic kuwii horena wada jiray haddana tan wado laakiin ay lacag u hayn ay iska ballan qaaday sameeyay mashaariicda magacoon hadda bixin soo gub guriga asiin bal waxa loo dad kale oo iska qofkii la yiraahdo waxaan ka xamar loo shir baa loo qas waa inaan sameeyo hadda habeen dhawayd waa rag halka Twitter qaba ol waxa hadda ka socda wax la doorashada soo socota 2026 xilli baanadii dhulkan laga soo do si xamar looga do si xagga tradition si sida hargeysa kuwooda xamar loo marka hadba niman xilloo maga hebel baa la anagu halka dhalinyaro wax lagu soo tuuro meelaha qaska sameeyo anagu li weyn sheegaya walaa waan baa qoonsanay ammaanka kaliya dhaqaale ka haday cid wax u qaban biyo iyo wad qaybinta iyo mutaqaana daadjinta nidaamka dawliga iyo kala dhifashadiisa oo definition of power marka la sameeynaayo oo kale meel xirirta ciidamada sidee bil ku yihiin hadda ka soo qaad aniga Jubaland ka Jubaland way joogtaa dawladda federaalka Soomaaliya way joogtaa majority bo gobolka geeda ka soo qaad laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wixii ka howlgalayaan oo operational waaweyn oo la dagaalanka harkaysada ay ka fulinayaan jubada dhexe ilaa iyo jubada hoos bases military bay ku leeyihiin saameyn way ku leeyihiin laakiin ma kulahan Puntland oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya idigiso ha marka waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo waxa weeye diidmadu inta badan waxay salka ku haysaa waxa weeye waa qaabaynta siyaasadda dalka siyaasadda markii la yiraahdo yaani waxa weeye state-ka falsafada iyo mabaadiida loogu talagalay in siyaasadda state-kaas uu ku shaqeeyo qaabkeedii in la dhiso iyo tii federaalka la iswaafajiyo constitution kina lagu lifaaqo yaani waa nidaamka dowlad ku sameeyay dhinaca dimuqraadiyadda doorashooyinkii galeysaa waxay galeysaa dhinaca awood qaybinta oo mataqaana state-ku xuduudadkiisa iyo borders-ku u leeyahay iyo danaha isgalo oo federaalka iyo state-yada inta ay meesha ku kulmaan bridge-daas marka waxay u baahan yihiin ismo iyo construction u baahan siyaasad baan lagu fariisin karaa
waxa marka qariban oo mess ah waa siyaasadaas siyaasadaas iyo marka waxay wadnaha laga qabanayaa muqta marka waxaan weydiyaa heshiiska Djibouti lagu soo wada galay sooma ogid inuu wali sidiisi u jiro oo la dhaqan galiyo waa arayaan marka odaga Cabdirsaaqa oo adeerkaya meel kale oo aad noogu shidnay xalato oo dad badan oo jooga Ethiopian gabar Suudaan aan keenay dad badan oo Soomaaliya aan mid Turkiya dad badan baa isku keenay Soomaali nooc kasta leh oo aan uga hadlaynay arrintan oo MOU iyo wax saas iyo shirkiyo ma isaga iyo ninkan oo noo yimid oo la yiraahda wasiir ajur leh Axmed Maasheeye oo nin codkarna oo ah khibrad badanna leh adigu wixii waa socdeen mar hal mar baan saan u joogay maaqa waxaan ku keenay waxaan idhi mise qof kale aan la hadlayn wama Axmed mise Axmed Maasheeye aan weydiiyey waxaan ku yiri inuu isheshiiskii wali uu jiro soo ma ogid ma dhulkooda ayaga haysta waa ogahay dhulku waa dhulka aniga ciidiga waran ma jirta laakiin heshiiskii soo ma ogid inuu wali sidiisii u taagan yahay labada dhinacna ay tirmidkoodna ka bixin haa meesha ku oran lahaa labadoodiiba waa sanaajiyeen waa tageen moqta ma isbaxa laakiin maya adeerkeena waa siibtay professor Maasheeyena intuu cabaar waxyaala kale ka hadlay oo yacni wax ma taqaanaa common sense oo waana oo wacdiya oo dee wax saxsana intuu ka hadlay buu markaas uu iska tagay wuxuu yiri waa seexan yahay laakiin marka waxyaalahaas oo kale aan u samaystay marka waa maxaa dhacay abaar baan meeshan joogay oo waa inay doortaan iday la xisaabtamaan oo ay baxto dagaaladooda iyo macnaheeda degmooyinkooda kala xisaabtamaan wax qabadkooda iyo baahiyahooda very important enough ma tahay enough waxa ku soo haray federaalka keensatay oo tiri hooyada federaalka iyadaa laga rabaa macnaha practice-kiisa iyo hirgelinteeda laga rabaa marka maalinna inaad tiraahdo xamar aad u sacbadato maalinna waa ka go'ay maalinna aad tiraahdo midnimaa rabaa meel aad tirta aad wishawisha aad tahay it doesn't make sense dad waa wareeriyeen sax ma ahan aqoon looma lahan waxa la doonayana ma waxa weeye waxa Soomaali u qalmin baa meesha ku jira oo rabtaan gudnaanay oo Soomaali idin la qaadanay mise wixiina aqoon baa sidataa waa kareysi lama garan karo waa in la fahmaa sababta dawladdu hadda faxataa awoodaha u qoran dawladda dhexe gudnaan waa ku haysataa halkaas u dhoofaysaa arrimihii dawladda meesha rabta soo samaysa no marka waxaa gudnaan siyaasiyiinteeda laga rabaa inay waxa macnaha qeexan oo la taaban karo ama hala diidan hal yeelay oo ay ummadda dhex keenaan federaalka haddaad aqoon isaga tag haddaad taqaanid qaabka u rabto soo sheeg ama waa lagugu raaca ama waa lagugu diid haddii lagugu diidana laba choice waa ku furan soomaali waa ka go'ay sida nimanka maaratay hargeysa oo kale iyo inaad ka talashisho ummadda ka badan arag intaasna waa ku furanaysa waa kartan soomaa marka wax fiican dhinacaan wuu ka soo ifayaan to be honest laakiin federaalka soo ah laba mid hooyada federaalka ahay soomaali baan hooyadeed ahay anaa soomaali calankii taagay anaa ma aragtay dhigay maal u huray haddana waa ka go'ayaa ma rabo iska aamus waa war la gartay haddana Cabdirsaaq hadal u sheegay very important wax dhowr yalla system baa yimid ku baxay system kala imaraya kusug ma garad adigoon qeyrin adoon waa go'ay oran adoon ma aragtay hadda derbi isku qaadan aamus dhismaha dhaqankiisa including warlordski katalinay guud ahaan koonfurta Soomaaliya oo dhan salaadiintii iyo dhaqankii intaba waxaa go'aan lagu gaaray in qarannimadii iyo qiyamkii dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo meesha uu ka bilowday weeye mabaadi'da maanta aan ku dhaqmaynay ah nidaamka federationka ah Muhammad, you're trying to magarna, maybe on purpose you're doing it now magarna, maybe you're purposely trying to evade the question the question is simple Muhammad. I asked you a simple question federalism kada hesa ugli yahay yes ha ha wal isku ugli yahay hadu isku ugli yahay ma hadu isku ugli yahay mother of federalism kum hadid iku ka to of vessel state ka dhaqaaqin oo maalinta xamra fariyan whether formalism do madaxweyne yahay marka laga hadlayo isdiidooyinka federal levelka iyo state levelka u dhaxeeyo waxay hoos galeysaa soo hoos galeysaa waxa weeye qaabaynta siyaasadda iyo kala qaadista wadah waxyaabaha mutaqanaa ay challenge uu ku jiro waxa weeye sidii tusuurka wadar ogolka loo wada dhameystiri lahaa qaabka maxkamadda sare loo dhisi lahaa siyaasadda dalka sidii loo jahin lahaayo iskula qaadan lahaa loona waafajin lahaa constitutionka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed sidii awoodaha state levelka iyo federal levelku ayaga laftirkooda loo kala qaadi lahaa xuduudaha ay kala yeelanayaan
waxa federaalku xuquuqdu u leeyahay iyo waxa stateku xuquuqdu u leeyahay guud ahaan nidaamka law enforcementiga oo policing iyo intelligenceiga iyo dhameystirka ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed isku dhafay guud ahaan from press company ilaa iyo lug yaad ka kooban score aha madaxweynaha wadanka mala socota xamar inuu la siiyo gal soo aray asagoo bulletproof jacket qaba of course and the real explanation But the woman that said, if a major, Vinatik Subhan, at this day, Galbanahai, what the fuck? But these people already put the demon on the line. This is Somali that is easily radicalized people away. But we have to say, Bunky or Meshkut Hay, SYL, whatever, he was behind it, you know, somehow. But this is how we are going to go to the 99. This is a. I think you've gone over this topic a lot. You know, are you PIM? Are you pro PIM? Pro what? PIM. Oh, yeah. I don't know the name, but yeah, kind of, yeah. What was it? Yeah, I don't make us mind knowing it, Tamo. At least you can make it smaller and try to control it. Like him, we can't solve our problem. And half a day that marka I'm wondering here. And we have a sort of a leader, sure, even in a summer. Even can a cell lord is not a dollar that has to figure so marka kaba illa san hore or aragmai kaba illa yodu that ka so koranisa. oo mararka qaarkood xataa markii la sii dabagalo leeyahay ciyaalka iyo walaalka haysta lama ogeyn procedure iyo nidaam iyo policies aan la isku raacsanayn qof intuu ka fikiro marka ciidan ku dhisto oo taas ma yani laga dhaxlay marar badan la arko in ciidanka ninkii kale yimaado uu burburiyo ama kalsoonida aan lagu qabin oo dad badan ay u arkaan khatar inay yihiin qof marka siyaasada joogay uu gacantiisa marka inaan horta la nimaano wax aan kamidaysanahay marka laga hadlayo waa tusaalaha waxyaabaha de facto يعني دولة فدرالة صومالية أو حوغل أو دلكو لنكا تلسة أو تسالة أهان of course إذا ماذا ما مقبلده دوي تشريان لكن إذا فدرال أهانو دلكا ملكا سيشوغو أو ديباتك استو إمان كرتا أما أرقل حساها آتو أما ما أرقتي عدو كالوسيكلا نوصو ويرا حق هذا وديار ويها ودلكا هذا ملكشوغو ما قد إلا دونا اللوب ومهيم مركا تاس إن هورتا لغشغي لكن وحا إيه موغتا kulay dadka iga waaweyn iga aqoon ka hadla way fiican tahay waxa ay muuqata dawladan hadda joogta maba ka shaqeynaysa waxyaabaha la rabay dalka inay de facto kula soo wareegto halka waxa ay isku ku aheyn wuxuu ahaa dastuurki 22 alifki isagii waa u jeedaan waa iyadoo aan Soomaalidu ka wada midaysanayn in wax laga bedelo ba lagu runtii de waa lagu sheegaray baan anigu dhigi karaa aad dadka u jeedaan aha taas marka waxay keentay in hadda aad loo markaan ka hadlayno hadda Puntland iyo federaalku waxyaabaha lama taabtaanka ahaa haday noqoto in la taa heshiis siyaasi ah in laga yeesho at the same time farsama ahaan uu noqdo document Soomaalidu ay ka wada shaqeyso marka maxaaba marka wax yahay horta xagga iska dhig harti ama waxba lama qariyo moqta harti xagga iska dhig isaaq and Samaron Isa idinka ka dhawta ka soo dhan wuxuu ku leeyahay isku ma ay raacin inay goostaan haddana yani wax way soo yaraanaya balaha taawku ku saleynaya awdal isteedi wax saasa marka inaad isfahantaan waxay inaad mudqanaa that's not facts in a way kuwa jooga Muqdisho fadhiyo Muqdisho they represent Somaliland waxay dhahan jamhuuriyad barakeysan marka Muhammad, if you could come back, what are they? I'm asking you questions. And that is, Somali, the question, what did you add to you? Minimum, I know I'm going to say, I'm going to say, anu marra waxaan u hadlo waxa jira waxyaalo ma taqaana la duuliyo oo ah in reer awdal ay boqolkiiba boqol midnimada Soomaaliya u taagan yihiin oo mabda'o saasi ah waan ogaa in saas ahayn sababta ay
وكمدي ويعني وتاجر سين إن سومالا جار سوتاكتو واحد دونتها دمكت على وصلانتا إن عندك ردو هذا مرة بو على وحس باين دم بيكا عركين وغراب ويبا وديرو قوي وحسو لانو لكن big majority باي با قوني سوتاكا تاجر سن مركا مركا اسكت برتا تقولوكست انتو تاجر سن وان هاد ايدي قاس انيكا كورتوكو هوسو قمد عايسان كان بقالي توقن وغو فريستي انيقالا متكاسي هوسو وغو فريستاني ان تركي قانا كولي ان لما اعبينو ان ما شوحبا كما صعب حنسا لكن دي هبول ان انكرا لسقوصو الله في سبتمبر لما دي هدو لحيدمو ان هادانا والغو كانتك وصرفيقنا سيدا لغو يقاني وانين ما يالعدق وداني اه دالكنا ونا سالد فور انيكان ما عندي دوه يستمحونا وكوتي امر الخلاف الكريم مركا we would all lose it هدي مانتا شر ودعو لها وكملكين وكسو بلها وحالة سلامة لديك لها ايضو قعانتين مدهو لقود لقيه مركا it's never an option مركا شر كاسي وحال عران كرا ايضو ماشي جوبة دي كنا في exchange letters but for respect ودولة تركيا الله يوم بيهيد ايتوبيان وكو أدكستانين ايسان امو يوغا كان نقون سيدا هدو امو قطبال وارك دونا ان شاء الله ماشي كنا ما واركو سعولي een arintan budlaan baan rabay inaad kulli su'aashaad kor ku soo qortay galjiro ayadana inaad taabto een dawladda xiriir ka dhaxeeya dawladda budlaan iyo dawladda federaalka een soon within 6 months time baa u harsan inta ka horeysa waxaan rajaynayaa inuu noqdo xiriir closely guided ah oo labada qolaba macnaha ay go'aamada soo saaraan ay isku taxgeliyaan een at the end of the day danta dalka waxa haya hoggaanka ee dalka Soomaaliya dalka ugu budlaan waxa ay saadanta goolida oo ah budlaan afaareed oo ah dad kala danahooda ma hayso togetherna dad Soomaaliyeed baan nahay marka in kulli labada dhanba negotiation uu jiro wayan waxa dan budlaan waa in Soomaaliya dan u yahay marka shirkaas waxa la filayaa in mar dhaw ay wada fariis kaas intuu galay qarna ayaga baraacay qarna waxa ay yeelan aqoon ما يدودها بروبلمك واحد يقولي إني ما تقارن ده علق معها موقت واحد ده علق قف كان يمو الرب إنه واحد فهمه واحد information يحكها يانا مرة بإنه كدودة موقت حقنا مرة بإنه كاديو موقت مركا تعصي هرت واحد يقول نقاني سا ملح يمتشو يمدري سنة النقطة ما لين كست ما أنت ما أنت هذا عمر من الوقت عمر ممكن نرجعه عمر شو وجهه ها مركب طابي كده رو آخرني ها آخرية أنا مد بقى أنا كخو سيسي هذا وحن كعل لأنه أيوه أيوه and وحن وقف بقى يريدني ما كان صدق قم بوقاتي وما كان وحش صدق مليون ودور شو حنا عاد ماركة محاد أنا وضيان ووين بعرف حتى أوه لا طوري حتى نكى ما نكتير وزيرك وفاتين تا ماشي وحكون عوا أوي نكى قوبيها ما لا تورين ده ما لا تورين ده ما هنبقى تيجي دبابة كتر نتورنات يعني تورس وعم عنده ماركة يا ما دود دود ما هي واحد سنين أول دود وعم حي عيو مش لا صفر فيه بد موسك صوت حق عليه ما هو صوت حق عليه واحد صوت عم أنا كان لو تجري لكن تدخل ما شاء الله فكر مك هذا قلت له ما يعرف فيهن أنت ما أرتجان اسم كانوا في كيك ويا نمليري مك اللي يوم نتجريه oo loo isticmaalo in madqana lagu nufsado aan oo la duleeyo bay ka helaan yaani in weyn oo odee maanta oo dhamaan roos loo tuuriyo lacaga asiga meesha ka yimid aan waa waxyaalo waa ma qaan anigu ma fasiri karo laakiin waa wax aan arkay aan waa wax aan arkay oo nuqta markaad muddo sameeyay sidii wixii waa iska automatically iska ka imaanaysaa
لكن هذا أضعه وأنا إسكيل على السيد أضعه عبد الساقة هذا كل شيء هذا لين توردو مول عفر السنة يا مقتاي أو يا أو هذا ما نبغى تري ما نتري ماذا كود بنسين هو يرى إحساس تكون السين ما قرانا يا تايران تري وحصل لي قوي وحاف سنة لأن أنا كان واحد إير كمان لين ما تقانا ما قانت واحد فكرت إياه حتى لكن ما رأيك صوت بعمرك أمي تعتر لي رأي كوجي يو عتر ده يرير كسي وقرانا يا نمقت مرك عادتنا يسقوا كوي وعي رح ما بكوجيره والمحال يعاي يا رأيي مرك نين متقنا apprehension يو متقنا وحيلعس ما anyways وا ولا فاهم مرك سلاس هو وا مقرخرنا هنا السوق قهنو بهن المحل عوا حالة دا كوجيرني مضبطا مرك حالة داس ملوجيري كراه خصب متهين لوجيره هدي لوجيره عمر هذا المحافة إذا كوجيرته محل عاي وادوكتها أذو وفانسنتها إن عن وحبل الدوفين كرين وحبل مشروع الفولين كرين وين ووحيا وحكستا عشان على لقى بين إن أي إن دجال كاس أي سي لما تبارن ما هن بقول تبارن ما هن أيسن أيسن يرين المحب عي أنا وحنا أركا دجال لعدي دولة الفدرال إن كل جرتو فنش لان يدث كذا بقى سببها والسكو وأنا ما قارنا إن تاس وهو بس عمر هذا إن برضوان ربي هند حدا يا هذا الفدرال dad badan waxa uu aqal noocan federal waa federal like si uu qeyb iyo sida Soomaali waxa qaabki waxaan la midna oday shan lix ciyaalale oo hal weel isagu ka baxay shan u soo shanti umar oo adeer ma laga saaray mise waa ka baxay moqti hadalku waa muhiim sida loo dhigo intay suu maadeen miyey ka faareen sadaan horta wada faa kan usaga kama saar shanti nin walba hakiit nin walba reerku tay isaga mansuul ka saaray reerkiisa iyo Soomaali laakiin oosh وشقالة يرفع يوحول هوا كصبور وانا لغو صبور ما هاد سؤال بنت خير خمام البرلمان وحيلي وزير بنت اللي وقبا هذا وانا عشور وحكس يقو مامل وانا لغو تي مركا ما هم مدلا يبون قول ربي عرنت شربت هيدا مركا توت القبر سأل الله قليما هاد بكوة كحقو ميلاك إياك يغوتا موقف تاسنا تاسنا ينسو أما سؤال بان كدر صنع أرطب نبدا إيكنوميك العقل كردي ميث ومارك تقف كيما mar hadu sicir bar $100 oo laba sano ka hor hadder waa $400 baan u maleeynaa qiimahan taas halkaas way waxaan weydiin lahaa hor dawladdu maxay ka qabtaa aanooyinka waxyaalahaas soo noqnoqda maxay ka qabtaa bal inta aan ugu dar iyagu cali aanooyinka iyo problemada soo noqnoqda maxay dawladdu ka waaw ka qabtaa aanooyin wixii ay halka gaari way ka gaadhaa waxa u diidaa go'sii intina ha claim garayso go'no go'sataa noqoto That is not waxaan halkan ku propagate gareynayo ma waxaan leeyahay hadii Soomaaliya horumar la'aan ka jiro oo la iska batalaqsanayo idinkuna halkaan aad batalaqsi iyo horumar la'aan aad ku haysaan inaad dagaalantaan ba ma aha waa labadiin waasi waad istaahishaan laba dowladood oo macna daran baatiin xaq iyo xaqerba ina saaxiibtaan bay baahid inaad dirtaan ma ahayn laakin hadaa wax mabdiiya oo horumara oo masiir iyo ninka ku haysat uuna ku surtoobi waayay Puntland baan lagu haysana ka muuji waxaan raadinayaa ma calan taago ma waxaan raadinayaa waxa weeye qofkii shalay $1 qaadan jiray maanta shan kun qaato qofkii galay guri cariish ku jiray maanta guri qasri ah dhist waxaan ka wadaa modernity iyo development maxaad dowlad goboleed nimada ugu doodaysay hadaan dowladadu inay horumarin karto dowlad goboleedkaaga hadaan aaminsanayn inta tiga aad tahay oo Puntland maxaa loogu baahday hadaan aaminsanayn from within Puntland baan ka keenay kara resources ku lagu horumarin karey hadaan taa aaminsanayn why are you a Puntland government at all maxaa u tahayba way dadiyo aadi aad anuu waxa umaleenaya hadaan fahmay yaani sidii aad u sameyn lahaydeen oo haddii idinkii idin jirtaa weeye moqtay you need to figure out that yeah expertise baa u baahatan قال هلي كرا how to go about it expertise your consultants in loba قال هلي كرا و public domain ka adunka waxa ugu sahlan oo caawa la helaa waa expertise ku lacag buu joogaa soomaaday weeye laakiin dadkan kale to koshitika oo Soomaalida iyo oromada iyo inaga baa isku soo yara dhow laakiin marka arimaha waa arimo aad iyo aad u waaweyn taariikhdana waligeed bay soo jirtay maalin ba aan bay isku ekeysiisa laakiin aniga waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed hadii ay rabaan inay badbaadaan ayaa waxay ku jirtaa iyagoo dowlad yar yar u kala dhagaaqa sababtoo ah waxa weeyaan
وحجرت إلهي تصالع يو بن آدم كأوكينا وحكستو بن آدم كمتخانا أدون كان مركي إلهي أبوراي آدم نبي آدم مركي لأبوراي أيو وشيغي ملايكتي وحماشا جوغي مركز وحداحي وحن أبوراي أبوداحي بشر بان أدون كان وأبوراي سيو ماملو مركا وقصة أنا شايدان كوداحي أنا كواناكسني وحنو عاس مركا وحكستو أدون كان يالا بن آدم كان لو سميه تصالعنا والو سميه مركا أرنت وذجيرك وكلاتو داتكو مركي وذجيريهين وكلاتو وأدونك وحا وذجيرك حيوانك وكلاتو كسو بلو باش اللي رهدو شنيدا ياجر دور مليان بايسكو لسوطا هل لهو قامي أيي ليهين سيداسو أي تاينا وحا أدونك ومعان بي سميسا ومالب أيي سميان سيدو كلاتو لين عكال مركا كيكتبنا وحا جرب بحالك الدورشانك اللي رهدو بحالك الدورشانك اللي رهدو وأبسايتك شمنيدا لبا أيي كميدا مهشين كران waxaa adduunku ugu xunna way qaataan oo saxarada ay waxas bay isticmaalaan laba doorashada ay isku yimaadaan waa inuu mid dhinto si kale ma ku kala degi karaan xataa mid uu ka xogbato isma dhahaayo inuu ka xogbato ka tag way istilaayaan way istilaayaan way istilaayaan haween imaano xano maado kumaan kun maxaa la diyo zero maxaa la iyo ministers iyo balaay badan adduunka way maado mareen ninka madaxweynaha mareekanka iyo ninka madaxweynaha kenya ma og wax soo galay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiraha yeerka aad og sheekadaas حقوسي وحصو قال عيوني ما أنا وده كان سوماليا كعانك وين وحمالك سو حلف في الأول كي إمباستر كبركن كي إمباستريش كعانك يا رجل وفرين وحلف في الأول مع إمباستريش سو قال مركب وزيره أنت حقت عاد نقطة زيرو وحين مقصة ويرش الرد إلى إيرفورت كسوق هذا محاجر عدك تسيت أنت زين وزيرك وزيرك يا رجل كعانك وزيرك وين كعانك تسيت مركب نفس كتويرر كمك يسوق قال عن إسبونيو مربينا ما قاعد شيء بحال عشان personal just personal مقلي عليه تدعى صوغ له وين ما نروح يا وطن بحنا قرنين في سن فلسفك المقصة آه ساس واي دي ساس لو بقولها واي دي ناينتيز فازي لأن دون كحاس ما كشان طيب ما أنت هذا الكاز ما أقصد لو أنا يا بدل سومالن أنت بدل عن قرن سومالن وحقو على أنت هالوح هالوح حقو على ماشوا الوالين هيد أنا وحاجي أدد وعلى أنت بس في يوم أجي سومالن وحقو على أنت هاي هوين ما نروح يا شقتها وحنا قرنين إيه بريتش سومالن بريتش سومالن will be their undoing wa waxa ku burembo haween iimaan sodon iyo afar sano waxa ku hayaan british wax iimaamuray soul iyo sanaag iyo ayn ma taawan karaan marka waxa soul sanaag ayn waxa just gobolka soul gobolka sanaag iyo degmada ayn bas ma maamul karaan marka waalidnimadooda ee waa Soomaali deen uu day Soomaali waa qof waalad wax yar oo new lugmana boo ama santahay in horta in maamulkan مدو دسين دولة فدرال كسوماليه وكوري دادكي سياسة دا مبالتكس كسو دحجري إلا يحلي دولة دي كعانك ستيل ماجوريتي ودوان نولي قبل هذا سيكون نولي وزير ردو الهلية لوير ردو الهلية وحل الهلية سراكيشي متقن إلا يهير جنرال الهلية وقبل aan koofurta Soomaaliya sidoo u burburtay aan u burburin way marka bulshadii iyo systemkii hore ee dawladdi kaanka ayaa mataqana isla jaan qaaday taasii handana waxay keentay inay wax ku dhistaan arintan marka dadka Soomaaliyeed ee koofurta waxa laga yaabaa inay dibsadaan dibsashadooduna directionka ay ka imaanayso waxay salka ku haysa taageerada qofka ay jecel yihiin laakiin markii dhinaca fahanka nidaamka dawliga markii la yiraahdo inay Puntland tan ay sameeyso way ku sax maxaa yeelay kuwa maamul goboleedyada kale ee dalka ka dhisan ma ay yaqaanaan yaani farsamada iyo qorshaha qaabaynta siyaasadda iyo nidaamka awoodaha iyo arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka iyo waxyaabaha ummada Soomaaliyeed u caadil fali karo sida balansigeeda iyo isku dheelitirkeeda la isu waafajiyo kuwan kale way kaga mataqana way kaga casriina kaga hormarsay siyaasad kale oo cusub marka in la yimaado iyo fikir kale oo cusub iyo waxaan xasid loo kaaftoomi lahaa dalka inta la eg badda ugu dheer baa ku taalay deegaanadeena khayraadka buuxa waa aragteen maskax badan baa dadkan saaran dal iyo dibad bay ka buuxaan marka bal horta in siyaasadda guud
oo dalkan dadku ay rabaan wax walba in inshaallah daba far horta laga weynaado oo si kale loola yimaado maaragtay maalgashi caalami ah waxyaabo kale laga fikado projects waxyaabahaas runtii de horumarinta mashruucdan biyoole iyo waxaan socdaa lacagta u baxaysa xataa wax aad iska in balqaab kale karo oo anaa hub inay taas kulay baad umradu i maqli laha haddii waxyaabo badan buuxi laha inay miiska taalo oo ma aragtay laga sheekaystay oo laga wada hadlo rajaynaya waa ka baxay khaad ama ay wax tiraaday checkmate ma ahe waxa laga sheen kara waaye waxa ugu daro horta faadu waa runtad 100% agree salka defactiga power kala soo qabtay is not directly intended for Puntland ma waa hanba in general wadanka if it's run like a business hadii loo rango dawladdu ay investment ay sameyso like anywhere investment lagu sameeyo investmentigaasi ama R&D wixii lagu bixiyo oo just horumarin ah ama infrastructure lagu horumarinayo you have to be able to get it back if it's one way that they tie you're not benefiting had the right now waad u baahan tahay lacagtaas dibkeeda leedahay let's say the more ay dawladda federaalka mashruuc ka fulisaa budna kama soo qaad hadii none of that is getting back to the coffers of the government as a taxes or revenue stream ahaan usoo ugu soo laabanayn salka lagu kabayo loo toshanayo locally dawladdu waxay rabto oo fiscal policy iyo waxa iska qaban karin hada waa loose loose situation waa marka kanaanu waxa lagu jiraa idinka beel ahaan ku ama askari ahaado ama yu ahaan aduubo usagoo shaqada aan ku taas waa idin waxa kale oo su'aasha gabar dhalinyaro ah ee sida loo xisaabtamayaan gabar dhalinyaro ah waxa uu diisay barnaamijkan quruxda badan oo aad rabtanta sano maxaan ku shanta sano aad qorsheysateen inaa qabato asa wasiirka ku qaban maysaan dhaqaalaha dowladda weeye inay wasaaradda ka inay shaqadaan idin la fudayn waxaanuna maqal mararka qaarku inaan bilaha qaarkood mushaharka ay yeneel shaqaaluhu shaqaala markaan bilaha qaarkood mushahar yeneel seeba target ka la qaatay shanta sano soo socda loo fulin wasiirki maaliyadda wuxuu yiri caqabado iyo xilliga dagaalka wax yaalo bilbil dib nooga dhacday way jirtaa laakiin waxaanu hadda gadgareynayn in xaquuqdooda si joogta loo helo shaqaaluhu on time ku marka wax arkaysaa in la wada xisaabtamayo la isu furan yahay joogtana waa la weydiiyey waxaan barnaamijkan joogta ma nooga dhigaysan ba saanu buugga aad soo qorateen idinkula xisaabta haahbal waa taasaana dadweynaha marka xisbiyadiiba hadda mucaarada oo la wada xisaabtaya dowladdii waxaan ku idhaahdaa meesha aqoon weydaarsiga rajada iyo shuga hadba jira laga wada hadla dadweynihiiba open TV-ga baa loo furaya oo wasiirba mar walba wasiir la soo fariisinaya marka si transparency hadda loo wada taa su'aasha intaasaan kaga su'aashii weyweyn ninka la yiraahdo haygu soo baydari ayadu haddii midaan marka ma aragtay ah labada ka saddexdii optional yacni mid markii la fiiriyo labada kale way dhaantaa midda ah wixii idinku aad qabsan kartaan qabsada taas waxaan isleeyahay waana calqalad baa jirto dadku waa dad isku nafaho si kastood meel cidla u istaagtid haddii wax kale la waayo oo ay xaggu isla soo behelfiyowdo haddee adigii baa lagu soo kulaalaya adigina tabaru ma haysin mogt dhaqaalena ma jiro lacag maantay dee soomaaliya ay leedahay oo isku socota oo maantay markaan anigu boosaaso joogo aan intaan xiro ku dirsanaya ari oo baladweyne layga soo gadayo ma jirto ama layga soo gadayo magaranaysa jigjiga banaankeeda ama wardheer ama ma jirto ama meel kaleba ha noqoto waa dollar wey dollarkiina waa lacag raahiya wey soomaalida qayb dadku macnaha hadda islaam baa waxay ku percentageka ugu badan baa islaan yaan oranay dadka ugu badan baa marka hadda magaalooyinka joogtid soomaaliya ii fiiri manday lacagta intee iigu jirta bay kuluga iska aleed alle intee iigu jirta intay kugu timaan ii dir biinkayga waa intaasa geli marka dhibaataa naga haysata moogta marka haddii la dhaho keliga waxaaga samayso haddii anoo al yacni way wanaagsan tahay qofku inuu isku tiirsanaado laakiin haddii meeshii aan tegay aan wax qabto oo tusaaloo kale aanu anagu dhahno dadka reer britain ha isku tashadeen dowladoodana ha hagaagsadeen deegaankoodana nabad ha ka dhigteen wixii kaloo horumarin oo kaloo ay ku tilaabsan karaan ha ku tilaabsadeen halkaana faraha laga qaado haddii la dhaho xildhibaanada iyo wasiirada iyo wixii lagu dooranaya lagu doorto ciddii ka shaqaysanaysa ka shaqaysato haddaa yaan akriya ninka layaa gambool baa wuxuu yii debin la intay isfurayn dabna waashi soomaaliga shanta sano ad waxa qorshaha wuu cadiya haddaan laga bixonin oo wax dadkuna waa idinku already waa la dowladda intii 2014 baa waa wax google qofkii ha ku xis iyo meel
budget every 6 months والله صوبن وسيرتنا وسيرك تدوينه بواحد تنخط سيستم هلك يقع هداي راعي هداي قط لوطا لبسنا معمول ماند إنه الارتفاع وماند it's not the job or bundle ولا تستورك واحد هذا اللي عصي وآه حواية وحمسير دتك دجانج يقع أياك لبده السنة وترالك وحر يقع لصوم شركة كاسة سيدي حيقول له حكتان كان كله متكلم een sida dalka dhar loo lisa sida gobolka banaadir loo liso kale si dawladdu ay lacagta u hesho because grants kale way dhamaanayaan the sooner a country system at gashid een adduunka waxa la bad anaga een waliba heavily indebted countries ka waxa soo baxay hadda oo wixii lacag ay nool ku siin hadda nool ku siin last round ki only 10 million kaliya dalsi last time 100 million baan la ogolaa inaan borrow galaysan I think almost 60% of it waan qaadanay oo wakabid ah waydan maturity goodu waxa maleenaya 10 years wax saaso kala in the course payment la kama rabo maybe 5 years I think maybe 36 months waxa last year marka all that's gonna catch up with you had the sweet spot with dollar ku jirta ayir baa socod ayir bay qaadata weena shaqeynaysa marlo marka gurigana waa laga saari doona bilashana ku qaliyo doona dadka ayirta qaata yaqaana social service kama ka shaqeeya in waxyaalaha soo dhaw soo dhamaanaya marka inta marka last minute ba laga faa'iideysanaya qof ayir qaadan jiray inaad ayirti ku karbaasho oo adigu waliba advocate uga tire of household maybe something like that oo kala salku iska dhamaan doonta hadii ay midland signature ay ku noqoto still the government is not getting even the coalition of the willing or the other four ncc group they're not getting anything from them other than government so it's not midland problem ma aha salka overall wuxuu u baahan tahay hab oo dalka dakhligiisa kor loogu qaadayo oo dawladdu fragility uga baxayso inay Puntland number 1 ka noqoto not only backseat inay heavy lifting inay Puntland sameeyo laga raba Puntland waxay leeyihiin maba lama shaqeyn marka dadka aan soo taagay oo dhan Puntland baxay maasha macnaha gobolka Banaadir dakhligiisa kale hadba iyo kacdoonkii Puntland ka jiray marka hadduu ku sii socon lahaa oo dhilasha xashiix ee rag kale la gali lahaa awaaqib marka Puntland marxaladeeda la fiiriyo marka taas horta waa dhinaca soo wuxuu leeyahay waa option meeshii yaala aqbadihiisa laakiin tan kale oo ah waxa Puntland harto oo federaalka constitution ka rabto oo horumarka ka rabto iyo dawladnimada iyadu ha hirgashato yaani arintaas Cabdirsaaq waxaan jeclaan lahaa inaan noogu noqotid sabab ku dhici kara Puntland hadda waa member of federaalka kamida dawladda dhexe dawlad gooni u taagan ma ahan waxyaabaha ay soo faarsay in badan oo kamid ah dawladda federaalku raali kama ahay wax yar oo ama anti ama xiriir dal kale la yeelanayo waa aragnay ka dhaca yaani awooddu oo maamulka guud bay kam tahay marka soo lama dhigi karo Puntland iyadoo member is hadafka ay ka doonayso Soomaaliya ma gaarsiinto mana xaq karto Puntland as a member state ama santay faadumo ay abdiris aqay saas horta sifi aan baan u fahmay faadumo sifi aan baan u fahmay halkaan waxa yimid major maaragtay qali raahda difference major misconception oo ah Puntland without the federal government ma horumari karto iyo Puntland despite the federal government bay horumari karto labadaas fikradood ba hadda marka meesha maraya marka hadaan keeno oo cadeeyo demonstrate gareeyo in federal government kala aanteed ay Puntland horumari karto maalin kastana way maalintii waxa boqol wax oo waxa soo ka oo buux waxa ka min baa laga sheegayaa adoon kula waxa u qabtaan waxaan inay iska caadi tahay maxaa dhacay waa iska la qabsateen consultancy firm inaad hayr gareysaan gabadhaas oo kala volunteer ahayd hadda in yeeli sabab umaleen maayo maxaa dhacay toban jeer ay weydiisay mar gabadha xitaa waa ku yiraahay waxaan ku yiri dadkan dekan ninna korkiisa biya kama agradaan ku yiraahdeen dadkan campaign koodi xitaa dadka waa la shir gareen laayeen xisbigooda ay rabeen ma taqaana inay guuleystaan maxaa wax kala moodaa nimanka mucaaradku waa isticmaali jireen kuwa Puntland inay burburiyo waa isticmaalayaan maalin kasta waa la wadaa maalintii intaas oo tweet baa laga soo qoraa oo la leeyahay and risku bay u baahan tahay ninkaas idinkuna haddee steeringka aad ku jiiftaan mana maartana kama qabo laakiin at least for conversationka in la bilaabo oo la yiraahdo waxaan waa dhaqan waa wax soo jireena maalin iskuma bedelayaan laakiin let's start the conversation dhalinyarada waliba kuwa qurbaha degan iyo muddo badan baan ka wada hadlaynay
they almost gave up moqt wa ka qosteen xeelaha aan puntland first no baahnaa u bilowneena waa tahay anigu muddo badan waxaan meesha u joogay u soo fur jiray maxaa dhacay dadkii baa waxa looga dhigay inay ka cararaan oo mataana ay kaba baqayn inay puntland baan ka yimid waxa looga dhigay wax ceeba baa looga dhigay moqt marka umaro adigu ha adigu wax adiga wax kale ma ahan hadaa dadka aad ku xiri kartid oo openness at least hadda anuu shaqada anuu ogbaan waligay ku waydiin maxaa dhacay ma taqaanaa anigu marka aan waxaan waa is a culture wasiirku wuxuu ugu yiri ma taqaanaa wasiirku wuxuu ugu yiri ma taqaanaa saddex jeer waa waliba sanadkii hore wuxuu ugu yiri mid kasta wuxuu ugu jawaabay adeer anagu dad isku kalsoon baan nahay oo cidna wax nagama qaadi karto waraahin baan siinaya ayay hadaa waa boobtay wasaashaadu waa dhibatay faadima soo dhowow waa mahadsan tihiin gelchira ilaa amarkiis qolalkii tamar walba laakiin waa dhegeysanayay waa idin salaamay dhammaantiin cabdirasaaq baan aad yacni soo jeedintiisa oo aan isleeyahay dadka hadda dowladda u shaqeeya iyo madaxdaba inay ka faa'iidaysataa muhiim ah hadda waa faaxan kasoo gaaray gadaal laakiin horey baan u dhegeystay isagoo dhahaya marka laga hadlayo puntland iyo dowladda federaalka marka saddex qodoba hadda laga sharqaminaya laakiin labaan ogaa cabdirasaaqow mid aad tiri macnaha waxba hadda maamul goboleedyadii dowladda dhexe isla walaaqda uunbaa u socda inay puntland waxaas qayb ka noqoto iyo in ay sida iyada wanaaga iyo waxyaabaha ay isleedahay dowladnimada way ka dhiman yihiin iyadu ay samaysato oo markaa dee ay noqoto cidda iyadu xaqiijinaysa hamigaas iyo hadafyada ay leedahay marka aad iyo aad baan ugu raacsanahay labada qodobba wax ka dhexeeyaana ma jiraan laakiin waxa maanta la isla walaaqanayo waa mararka qaarkood xataa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxyaabaha hadda NCC-ga lagaga hadlo waxaa kamid a waxyaaba sharciga aad iyo aad uga jeedo ay kamid tahay muddo kororsi iyo waxyaaba lamid a iyo dalka dhowr qof inuu u afduuban yahay marka taas meel aad iyo ufo adag ayo waxaa laga yaabaa dadka reer puntland xataa madaxda haddii ku dhiirito in doodo badan inuu ka yimaado hadda shirarkii ugu dambeeyo kale oo madaxweynaha hadda fadhiya deni doorashadii ka hor waa ogeydeen dasturkoo la bedelo iyo ku darsi hadday gola degaanto hadday meel kasta hadday shaqaalaha dowlad waayo babalashasu-aasha adeer dadku isweydiinayaan cumarow su-aasha dadku isweydiinayaan dhalinyaradu inta badan galayaasha markay u tabaa hadday isweydiinayaan ba waxay tahay wax maankooda ka guwaxay puntland-ta maanta jirta haddii aysan dowladda soomaaliya aadi lahayn khaliij bay noqon lahayd qatar oo kale noqon lahayd waxa ragaadiye waxa weeye siyaasi ku dangaara sida haddeertada tan ugu dambeeyay saciid cabdillaahi dane uu ugu guuray oo dhaqaalihii puntland uu qaatay oo xamar ula tegay oo 3 million iyo 50 million iyo 60 million iyo dollar buu kusoo gubay wuu soo noqday xilliga cabdillaahi yuusuf bacdi ugu dambeysay oo akoonka kusoo dhacda maalinta degada kusoo dhacda adeeg ahaan baa loogu gudminaya muqdisho iyo baydhabo iyo ilaa iyo iminkana soomaalidii kale ma rabto puntland halkan aan taaganahay marka sahada aan uga dhaqaaqaynaa maanta dadka reer puntland maskaxda ka guuxaysa waxa weye madani baa madani wuxuu hormarinayaa puntland buu hoos u fiirinayaa oo wuxuu ka maarmi doonaa dowlad soomaaliyeed mise dhowrka sano oo soo socota buu sugayaayo geedkiisii gabanaa buu ugu gabanayaayo dhaqaalihii buu ku urursanayaayo wuxuu rabaa inuu mar kale ku guuro taasina waa mid meesha taalo dadku ay isweydiinayaan midda labaysa oo iyana su-aasha kale oo maanka dadka dhalinyarada ka guuxaysa waxa weeye maxaa puntland qorshe u haysaa dowladdu buug maalin walba taagan oo la xisaabtan lahayn oo bahalkii lahayn oo mataqaanaa dadki sii gogo-ayaan baa meesha muq tan labaad oo maahanka ka guwax saddexaad oo ka guwaxaysaa waxa weeye khatumaysteed waa intaa hadda sheegay marka anigu adrdad weli ma arkin qof 80% ka hormarinaya horta isa ka hoos marinaya ayagu 100% bay ku dhahayaan dad 90% 80% baan isaga dan xitaa 70% weli waa number aad u weyn dadka kalena niyahow dadkuaas ka sensitivities baa iska jira laakiin anigu ma arkin meel ay waa laga yaaba inay soomaalnimada amise laakiin xeel badan baa jira waa ka reebay taas maxaa dhacay weligeed waxay ahayd qof mabdiin u aaminsan
Okay, let me ask Barki, Mohammed, number two, are they federal, the federalism of Guliara to Imam Mohammed? And Iman Abu Firi. The only reason why I'm asking these questions, Mohammed, you might be irritated by Naftai maybe, but I'm trying to like solve the issue that you, most Somalis, Somali was also everything we agree, everything. نيشن كسوماليات وحقل كيسة وضياشي حتى وحان فاهم كرنا نوش محانو قمش قولي ان انك فالينتيس وان مقام عنو ما يكادي وفان سنة هاي نكاني وحولي هاي حوق بانك سوق بانيا مركة وحكا كهوسي ادوكولا وحكا الليسا دقمدي سي انساقي بعد دليلة وصول جيدين سا يو قلتلو لوي وانتو ما يفانتي مكبح waxa baa laakiin horta inay faantay baan rabaa anuu hadalka dadku kuma fahmin bay yiraahdaan marka aad soo marto inay faantay maadaama anuu hadalka hadalka xogaa aan disability dhinaca ka qabo waan ku dhashay haye bas waan taa sarreeno ku idii ku soo waxa cabsida idin ku aqal cabsi kama dadka perbunti xiyaalaha caadi wixii loo yeero qolada aan mashruuca la soo gubguriga kiitaga waxay ka sii qaadaan awood iyo midnimo support qof markaas ay dadkaaga hadduu qofka ugu qiimo maanta looga yeero oo loogu yeero inuu qasbunti la ka sameeyo qofkaas saaqibeela halkana mid xogsan caalamka beesha ku wadanka iyada waxa ka jirna waa duulaanka aad sheegayso iyo hubka mid ka badan ima gobolada dhexe waxa kale ilaahay kuwa dhawrka baa ka bad Soomaaliga anaga dagaalka uu nagu soo wadi karo oo kaliya kaasoo sii bal oo dhacdaba iska dhac dadkiina waa ogay la socod waa la dareemaya that's why hadheer galmudug iyo Puntland beelaha in Puntland madam isna soo saarantay wax ka soo baxa miyey gaar bun yaani ma gaaran da narrative doesn't exist directly ma gaar laakiin dawladda federaalka ayaa wanted markay la yimaadaan mar walba there's a rule of thumb 2/3 by grant and loss oo budgetka dalka la say hadii 350 million ay soo baxdo kale we get about a billion another 600 50 million oo kala lagu kabaaya. I think this year is like 700 million. That's why 1,025, 1,025 budget for the federal. There was time 2022 with 35 million, 19 million or loan repayment. And the least group of six countries, the sixth place, the least indebted countries in the world. Luxembourg, Brunei, wadama oo macnaha elite ah yaa same category ku jirna oo national debt aan lahayn we don't have 600 million oo wadama arab lagu leeyahay bas that's all nolo ku leeyahay maybe another 100 million oo hadda IMF ka qaadanaya IMF heavily indebted countries kan oo kasi that's it no more marka waxaan bixineyno waa hundreds of thousands instead of millions oo repayment again marka sweet spot baa lagu jiraa budlands halka waxa laga rabaa kaliya inay system kan dawladda maaliyadda ay ka qayb gasho audit kaydana soo gubsid na too much but waxa la ka weyn baa isku haystaa waxa jira kiya horeey wa digaaga iyo kunta ya hore that we have issues at budland isku haye inay xalliyaan waaye then maybe budland will come on board dalkan hore u soconaya as a matter of fact as we speak hadda waa la isku baahay and dawladda federaalkana inay budland la shaqeyso u baahan tahay right so waliba federaalka more u baahan because budland dhaxda xiran ka tahay kala u dhaqaab kartaa sidoo mutqana Jubaland siyaasadeedu u dheelanayso the second thing kumana waxa weeye in mutqana Jubaland ay ku kooban tahay maanta hal degmo oo magaalada Kismaayo la yiraahdo laakiin authority iyo mutqana loogadi iyo fulinti waxyaabaha service ka aasaasiga ah education level ka dhahay hadii mutqana baaki yahay oo ahayd service ki guud ahaan keymaan iyo dhinaca federaalka iyo hay'adaha caalamiga guud ahaan saddexda gobol si fair ah oo cadaalad ah bay u gaartaa but farmaajo madaxweynaha wuxuu soo wareegay gedo wuxuu hoos keenay bil Soomaaliya
because isn't that a violation? Maha Firi Idigiso, Marka Laga Halai, federal level, Kosovan Kulayahi, Kahila Anta, Wudaha Dalka, Ba Matkana, Divato, the Yumrugu, the Ogadan, a crypto, federal key, say the other. Yani Hududatka, say Kulayahi, Hududat, my, if we are going to be honest, my, well, my, it was about Russia, my, Abdullah Yusuf Ahmed, my, federal. مدحوين عبد الله يوسف أحمد مركو حكومة يي دلكا برسابك قبل كجدا أسيرة سوم قعابي عيدن كتوجن وحياة حين عيدن فدرالي حين ما أهم فرماش لقمه اللهيو لقمه اللهيو هدول لقوس موجل يترم كرو حسن شه لقمه اللهيو شق شريب حلق فرم لقوس بلا عبد الله يوسف أحمد لا يا أبتم مركو واسكو خاضينا دولتكم الجارة أنا clear mandate your Rome Foundation يدولت هاد almost taban sana ka badan haysto waxa la dhaho 13 15 laba aduu xogaa in kooyna baa laga yaabaa laakiin marka wuxuu yiri war I don't know that kid, I don't need to know him oo shaqmaba garanayo wiirka ka dhacay hadoo aan indhan oo final anigu ma walaa runti anigu marka taa laga sheekeynayo ama dadka xasan shaqo soo qaadayo oo falanqeynaya in aan joojiyan isku daya aad baan u dhigsaday.